Kulankan ayaa daarnaa soo dhaweynta guusha xildhibaan Cabdullaahi Bidhaan Warsame oo ku guuleystay doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka Soomaaliya. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Hagarowe ayaa wax ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, dhalinyaro, haween, bahda dhaqanka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka ayaa soo dhaweeyay dhammaantood in mar labaad Cabdullaahi Bidhaan Warsame ku matalo golaha shacabka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan tiimkii la shaqaynayay oo rag iyo dumarba leh. Waxaan mar labaad kale u mahadcelinayaa beeshii dhaleey Axmed ee mar labaad u garatay xildhibaan Bidhaan inay kursigii mar labaad ugu celiso. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa runtii kuraasta marka dee 2015 iyo wax badan baa ka dhashaa. Marka waxaan filayaa inuu ahaa kii ugu hawsha yaraa maadaama beeshu si tala ah iyo go'aana ay mar labaad ugu garatay xildhibaan Bidhaan inuu noqdo xildhibaan dowladda federaalka. Had bay runtii noo tahay habeenno badan oo maartay juhdi, dadaal, soo jeed iyo waxa weeye karti badan la geliyey in maartay xildhibaanku runtii uu noqdo maartay xildhibaan kursiga hob 235 ku soo baxa runtii mudnaana ah. Shantii sano ee u dambeeyay waan ogeyn runtii waxqabad badan iyo waxa weeye barnaamijyo badan uu ka soo shaqeeyay oo guulo badan runtii gaadhay. Xildhibaankan oo kale dib baa loo doortay mar kale si qurux badan oo milgey iyo sharaf iyo maamus leh. Waxaan odhanayaa wasiirku uu qabaa maxay tahay kala dardaarankiisii. Amaya hadda inaan kelmadda wasiir isticmaalo, waxa ka haboon inaan xildhibaan isticmaalo. Marka mudane xildhibaanadu dardaarankaaga wada qabtaa. Nin dardaaran kugu filan faraqaad ku sidataa? Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa beelweynta uu ka dhashay xildhibaan Cabdullaahi Bidhaan Warsame oo mar labaad dib u dooratay. Waa shaqsi mudan, waa shaqsi runtii u qalmaa in mar labaad iyo mar saddexaadba matanaada deegaankaas lagu aamino. Markaas waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergadii iyo beelweyntii dooratay. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa ergadii 101 ahayd ka soo saartay xildhibaanka Cabdullaahi Maxamed Xasan Bidhaan. Waa u mahadcelinayaa, waxaan iyana u mahadcelinayaa dhammaan odayaashii Naaley Axmed, cuqaashii Naaley Axmed, xildhibaanadii wax allaale wixii ka qayb qaatay hawsha wasiirka iyo xildhibaanimadiisa inay kala shaqeeyaan. Iyana dhammaan waa u mahadcelinayaa. Xildhibaan Cabdullaahi Bidhaan Warsame oo khudbad ka jeediyay kulanka ayaa faahfaahiyay halgankii iyo marxaladihii uu soo maray dib u soo noqoshada kursiga baarlamaanka. Waxaana u mahadiyay cilid kasta oo ka gacan siisay ama ku taageertay. Waxaa muhiim ah in lagu dadaalo in waxna la qabto dadka meesha jooga oo deegaanka ka joogaana ay midaysan yihiin. Dadku hadday dadka ugu fiican yihiin oo aanay baarlamaanka waxaa ku jira beesha inaga aan ka soo jeedno 8 qof baa golaha shacabka ku jira. Haddii 8 qof ay 8 qof oo fiican yihiin oo dadka ugu fiican, laakiin 8 nolol ay u kala socdaan, weligood waxma qaban karaan. Puntland waxaa ka jooga 37 qof. 37 qof hadday 37 ugu fiican Puntland yihiin oo aanay midaysnayn oo tala midaysan lahayn, weligood waxma qaban karaan. Waxaa wax lagu qaban karaa waa midnimada, in la aaminsan yahay, in midnimo la helo, in laysu dulqaato, in laysu samro. Mararka qaar baa midnimo hadday jirto waxay keenaysaa wax badan oo aad u aadan rabin in laga shaqeeyo. Laakiin waxaad ku khasban tahay wax aadan rabin in laga shaqeeyo inaad u dulqaadato, waayo midnimadaa ku jirta. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan waxyaabahaas oo dhan khibrad ka wada helo, midnimada aan raadino, dowlad Soomaaliyana dan ugu jirto, Puntland dan ugu jirto, meesha ay ka soo baxdo. Marka haddii dee dowladnimadaas soo baxdana, haddii Ilaahay idmo, waa la maali doonaa midnimada iyo awoodda xildhibaanada Puntland ay meesha ku yeeshaan, ama hoos haddii lasii aado ay ku yeeshaan, baana waxqabad ku noqonaya. Kalikali waxba looma qaban karo. Halkan kuwa joogaana kalikali waxba looma qaban karaan, daanay gurub iyo midaysnayn. Xagga kuwa joogaana kalikali waxba looma qaban karaa, haddaa dadka ugu fiican tahay. Marka waa idin mahadnaqayaa, gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa ergadaydii dooratay oo rag badan oo ka mid iyo gabdho badan oo ka mid ah halka fadhiyaan. Waa mahadsan tihiin, mar labaadna waa idin ku soo noqonayaa bal iga warhaya. Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda Garoowe.